Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Salaaban Xasan diriye casharadeenii accountingka, gaar ahaan financial accountingkeenii, oo aan diiradda ku saaraynay accounting for merchandising, accountingka loo adeegsado baayac mushtarka ee idinkaga imanaya kuliyadda Dell Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka subscribe saar, like saar, share saar, commentigaagana ka bixi, waa noo muhiim. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana, beelka furo insha Allah hadduu Ilaahay iraado, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta duruusta ka soo burqanaysa kuliyadda Dell Professional College. Dell Professional College waad ka baran kartaa hab online ah iyo hab offline ahba accounting-ka oo isugu jira financial accounting, cost accounting, managerial accounting iyo computerized accounting oo ah 1 year diploma, hal sano oo diploma takhasusi insha Allah hadduu Ilaahay raali. Way, accounting for merchandising ayaan ku guda jirnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa international trade terms, xeerar caalami ah oo ganacsi lagu kala ganacsado. International trade terms waxa la yiraahdaa jira xeerar ganacsi oo caalami ah. Matalan, ka soo qaad waxaad tagtay dibad, alaab ayaad soo raranaysaa, ama warshadiyaad tagtay, alaab ayaad ka soo iibsatay. Alaabtaas aad ka soo iibsatay ma warshadda markaasay intay kugu wareejiso ku leedahay waa tana iga qabo, meeshaad rabtidna la gal, mise warshaddii intay alaabtii kuu soo rarto, kuu soo qaado, ayay waddankaagii weliba ganacsigaagii kuugu keenaysaa? Xeerarkaasaa loo yaqaanaa international trade terms, xeerarka caalamiga. Marka kambaniyadu waa sida ay dadka ku soo kala jiitaan. Haddaad tiraahdo hadda ka waran, waxaad iibisaa ka soo qaad alaabta jiifkood kalaad iibisaa. Haddaad qofkii ku tiraahdo alaabtani waa intaas, qaadisteeda iyo in gurigii laguu geeyana annaga ka mas-uula, wixii qarash ku baxay inay bixinayna. Iyo mid ku tiraahda baabuur soo kirayso, annaga waa kuu saaraynaa, kadibna halkaas kala bax. Dee qofku iska cadaa wuxuu dooranayaa kan intuu u qaado u geynaya meeshiisii, qarashka ku baxaya qaadistana bixinaya. Xeerarkaasaa marka loo yaqaanaa international trade terms. Marka waxaa loogu talagalay qofku markuu rabo alaab inuu soo degsado oo uu kambani la xeeranayo, xeerarka ay ku heshiin lahaayeen. Okay, xeerarkaas waxaa loo yaqaanaa FOB terms. FOB terms ayaa la yiraahdaa. FOB maxaa laga soo gaabiyey? Free on board terms. Free on board terms ayaa laga soo gaabiyey. Okay, waa maxay FOB terms marka? Is the determination, waa in go'aan laga qaato, if the buyer, haddii qofka iibsadaha ah or seller ama iibiyuhu base uu bixinayo, the shipping cost, qiimaha alaabtan lagu qaadayo, ama markaba la soo saaro, ama diyaarada la soo saaro, ama baabuur ha lagu soo saaro, qarashka yaa qaba waa. An waxaana la socda the responsibility, mas-uuliyadda of the goods ee badeecadaas during, inta ay ku guda jirto transit, ya socoshada ama geynta, at which taaso the title changes, ciwaankii alaabtani uu iska bedelayo, the seller, qofka iibiyaha uu iska bedelayo, uu ku bedelmayana to the buyer, qofka iibsadaha ah. Maxaa laga wadaa? Keliya ma ahan qarashka bixinta, waxaa kaloo laga wada hadlayaa mas-uuliyadda alaabtan inta ay transitka ku jirto oo meeshii la rabo ay gaarayso, mas-uuliyaddeedana meesha way ku jirtaa. Matalan, haddii hadda la yiraahdo kambani inaynu la soo heshiino, una yiraahdo kambanigaas anaa alaabtaas idiin soo qaaday, mas-uuliyaddeedana anaa qabawa. Hadday dhacdo alaabtaas lacala inta ay badda ku soo jirto oo aan meeshaadii la keenin, hadday alaabtaasi badda laqdo, adiga shuqul kuma lihid, alaab kaloo cusubaad rabtaa, waxaa isku qaba iibiyihii ayaa isku qaba. Marka heshiisyada sidaasoo kale ah ee qarashaadka lagu qaadaya alaabtan lagu daray mas-uuliyaddeedii ilaa ay ka gaaraysa meeshii la rabay ayaa loo yaqaanaa FOB terms. Waa layla fahmaya cilata. FOB terms is the determination if the buyer, haddii iibsadaha or seller ama iibiyu base oo bixinaya, the shipping cost, qiimaha alaabta lagu qaadaya, and the responsibility, iyo weliba mas-uuliyaddii of the goods during, inta lagu guda jira transit, inta ay ku jirto waddada, at which taaso the title, ciwaankii changes uu iska soo bedelayo. Macnaha ciwaanka lagu sheego waa maxay? Lahaanshiyaha alaabta ayaa iska soo bedelaysa the seller iibiyaha, yeyna isku bedelaysa to the buyer iibsadaha. Waay, marka sellerka alaabta inta uu hayo
isagay ku magacaaban tahay laakiin markii loo geeyay cid iska lahay qofka iibsaday ku magacaaban tahay okay laba xeer weeyaan marka oo muhiim ah midka koowaad waxa la yiraahdaa FOB destination haddaad ku heshiisaan kambaniga aad wax ka iibsanayso ama adoo kambaniga qofka aad wax ka iibinayso haddaad ku heshiisaan FOB destination ayaan alaabtan kaaga iibinaya alaabtan qiimahaasaan kaa siinaya qiimahaas markaan kaa siiyana alaabtaasi trade termiskeedu wuxuu noqonayaa haddaad tiraahdid FOB destination FOB waxaan sheegnay in laga soo gaabiyo free on board destination maxay tahay macnaheeda marka marka xeerkan lagu heshiiyo micnaheedu muxuu yahay it is the freight term waa xeer alaabtan qarashkeedii iyo wixeedii laga hadlayo indicating muujinaya that the goods in badeecadan will be placed la geyn doono free on board si bilaash ah at the buyer's place halka qofkii iibsadaha ahaa of a business ganacsigiisii ahaa okay maxaan ka wadaa haddii aad ku heshiisaan ama adiga kombanigi noqo ama cid kale ha noqotee haddii lagu heshiiyo in wax lagu kala iibsado FOB destination micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka wax iibinaya ayaa bixinaya qarashka alaabtan lagu qaadayo isla markaana leh mas-uuliyadda alaabtan ilaa ay ka gaarayso qofkii iibsadaha ahaa waa layla fahmay ila tahay FOB destination oo loo soo gaabiyey free on board destination haddaad maqasho waxa weeyaan qofka iibiyaha ah ama adi noqo ama cid kaleba ha noqotee ayaa qaadanaya qarashka alaabtan lagu qaadayo isla markaana alaabta inta ay waddada ku jirto isagaa responsibility-geedii leh ilaa ay ka gaarayso qofkii iibsaday xaruntiisii okay marka FOB destination ha la yidhaahdaa and the seller iibiyuhuna bays wuxuu bixinayaa the freight costs dhammaan qarashkii lagu soo qaaday alaabtaas marka xeerkana wanaagsan marka aad wax iibsanayso haddii aad ku iibsato FOB destination waxay ka dhigan tahay in alaabtan qofka aad ka iibsatay uu qaadi doono isla markaana mas-uuliyadda isaga uu leeyahay ilaa ay ka gaarayso halkaagii ganacsiga uu ahaa waa layla fahmay waa xeerka koowaad FOB destination oo loo soo gaabiyey free on board destination bal xeerka kale aan u gudbo okay xeerka labaad ee lagu kala ganacsado marka laga hadlayo sida alaabta loola kala wareegayo waxaa la yidhaahdaa FOB shipping point oo laga soo gaabiyey free on board shipping point micnaheedu muxuu yahay xeerkana it is the freight term isna waa xeer indicating muujinaya that the goods in badeecadan la kala iibsaday will be placed la saari doono free on board si bilaash ah the carrier wixii qaadi lahaa yaa saaraya by the seller qofka iibiyaha ah ayaa saaraya laakiin and the buyer iibsaduhu base wuxuu bixinayaa the freight costs qarashkii alaabtan lagu qaaday mujeeda xeerkan kalena muxuu dhigayaa ninka wax iibinaya baabuurka waxaa loo soo hordhigayaa meesha ama markabka alaabtu u saar saaraya okay wuu u saarayaa markuu u saarana alaabtaas qarashka lagu geynaya meeshii lagu daray mas-uuliyaddeeda markaas marka baabuurka la saaro waxaa iskale qofka iibsanaya okay marka maxaa lagu yiri in this term xeerkan the buyer iibsadaha ayaa is responsible mas-uul ka noqonaya for the cost qiimaha and the safety iyo ammaanka of the transporting the goods of transporting the goods badeecadan la qaadayo marka xeerkan muxuu leeyahay FOB shipping point haddaad maqasho oo lagu heshiiyey in wax lagu kala iibsado FOB shipping point waxay ka dhigan tahay qofka wax iibinaya alaabti wuxuu u saarayaa wixii qaadi lahaa wixii ka dambeeya mas-uuliyadda iyo qarashka lagu qaadayo waxay ku wareegaysaa qofka iibsadaha ah haddaba kee wanaagsan kambaniga ku yidhaahda waxbaan kaaga iibinayaa FOB destination oo ah war alaabta qarashka lagu qaadayo iyo amnigeeda intay waddada ku sii jirto annaga ayaa qabna inta aan kaaga geynayno halkii ganacsigaagu ahaa mid ku tiraahda iyo mid ku tiraahda haye waxaan alaab kaaga iibinayaa FOB shipping point oo ah alaabta annaga baabuurkan kuu saaraynaa qarashka lagu qaadayo iyo mas-uuliyaddeedaba markaas ayaad la wareegaysaa teebaad qaadan lahayd dee waa iska caddahay FOB shipping point FOB destination kaa roon
maxay la meeshaad yaa lagu keenaya waxa dhici karta alaabta inay cilad ku timaado inay si kala ku timaado masuuliyadda waxa qaadaya qofka buyerka ah laakiin tan dambe ee ah FOB shipping pointiga waa laga yara rooya laakiin haday daruufto keento waa la qaadanaya okay waxaan fahmay waxaan filayaa in la fahmay international trade terms xeerar caalami ah oo lagu kala ganacsado ayaa jira oo alaabada lagu kala wareego xeerarkaasi waa labo mid waxa la dhahaa FOB destination oo ah alaabtan qaadisteeda iyo qarashka lagu qaadayo waxa qaba qofka iibiyaha ah okay illa ay ka gaareysa meeshii iibsadaha uu lahaa hadii lagu dhaho FOB shipping point ayaa wax lagu kala gadanayaana micnaheedu waxa weeyaan alaabtan waxa lagu saaraya wixii qaaday qarashka lagu qaaday iyo mas'uuliyadeedana markaas ayaa la wareegaya qofka buyerka ama iibsadaha ah waxaan filayaa darsiga in la fahmay tusaalayaal ayaynu ka bixin doonaa oo account ah laakiin ujeedadeenu waxay ahayd in la fahmo FOB destination iyo FOB shipping point wa macali saleeban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh